annagu haddaan nahay axsaabta siyaasadda dalka, aniga qabiilka aan ka dhashay oo nimankaas ay walaaladeyhi ay afkooda ku hadleen, waxaan leenahay waxaas waa wax gaar ayaga ku ah, waa waxaysan qabiil ku mathalin. Afkayga inaan ku dhufto caawa qabiil ayaga ayaa yacni maaragtay sabab u ah, waxa weeye waqti qabiil ma joogno. 1991 iyo maanta oo 2021 la joogo oo shacbiga laga gadi karo, isbitaal baan idiin dhisaynaa, maaragtay biyo nadiifaan idin siinaynaa, waxaasaan idiin qabanaynaa. Hadday la tagaan meesha, waa wax aada loogu farxoyo, waa waxaan soo dhoweynayno. Laakiin marnaba nama qabato in rag yacni maaragtay xildhibaan ahaa oo mas-uuliyad yacni qaran soo qabtay inay maanta yacni maaragtay qabiil nafbidaan oo qabiil yacni maaragtay dad ku kiciyaan, waxa weeye aad iyo aad baan uga xunnahay. Iyagana waxaan leenahay walaalayaal, waddo khaldan baad qaadeen, waddada saxda ah oo wanaagga ah oo qabiil haddaad wax u taraysiin yacni maaragtay aad wax ugu tari kartiin, ku soo laabta. Ma aha taasi middii yacni maaragtay qabiilka lagu mathali jiray, ma aha taasi tii yacni maaragtay wanaagga ahayd. Waxa weeye madaxweynihii galmudug axmed qorqor aad iyo aad baan ugu mahad celin lahayaa juhdiga iyo wanaagga iyo nabadoonnimada uu yacni maaragtay wado. Taasaa yacni maaragtay la rabaa in la kordhiyo, taasaa la rabaa in la garab istaago. Ma ahane in nina yacni wanaag ka shaqeeyo, nina uu balaayo buunbuuniyo, sharafkeenna iyo cisadeenna kuma soo laabanayso. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan arrintaas mar labaad raaligelin aan ka bixinaynaa, anoo yacni maaragtay xisbiyadii siyaasadda dalka ka jiray 70 majority ah oo tiradoodu yacni maaragtay ay inta kale ka badan tahay afkooda ku hadlaya, annagu waxaan diyaar u nahay doorashadaas qof iyo codka ah. Baarlamaankana waxaan ka codsanaynaa si degdega inuu ugu yeero guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee guddoomiyaha ay ka tahay Xaaji Xaliime Yarey iyo xubnaheedii, lana weydiiyo doorashadaas waqtiga ay ku qabsoomi karto iyo sida yacni maaragtay ay u qabsoomi karto. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.